السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تدمنتين وانين السلام يا ميلول بو جوكتان يا غروول بو أيدين تهي ودواد وحانو ملايان يا المركاسي سيداني أنا إذن سوهر فردي سنين يعني مدردان لبس بو عمبيل سيدان ملايان يا هاتي أسان كبادنين با وحاسك جري يعني مشغولي يليرا يا اسك جري فيديو بينا نصد بو صواحة بيو عن سوق ريو يعني وقت قاسي أيان هيري وايي وحوال بوحا لأن هوا إلهي مهد ديسا رنتي آد باني دوكو عاف ما تخبا إذن كانوا حانو ملينا يا إنا آد يوكو عاف ما تغبتان انت حانو سن إلهي وحان وبرينا إنو حانان كقدلو قادو انت وحي سنين إنا إلهي وكعمو هذا وحسو قليو انت مركاسي عاف ما تغبتان إلهي إنو عاف ما تغسيا ديو انت اسكت ديب متدر ايان كلامانين وحان ربا إنا نقود بين برامج كان ديون وضو رنتي ان اد ان كو ما هاد عليو شانل كان اما سوم شانل افري لباتن هير كان وحسي جرسينايو وايدينكو كليا انت سنو عصب انا صوب بوغتاي انت ورن لو جوقتا بدبانتينا سي ودا دوبا اما سي ودا جرا ايات او ما سنتي شانل كان وخصو ماركاسي عغاها سي غلينيا لباتن كي اسبوعيدن سو سوخدا اما بلا سو سوخدا ان شاء الله لباتن كي ايو ماركاسي خيرو دونا وانا ماركاسي ما هاد علين ايدينكا حقينا هاتاي الله كسوكو انت اسكدب ما انتو حربا انا نذن لو داغو ابلكيشن الوضا تخانان انتين بدن انت اقول انه ما انت ايان اغفا ايدي دونا ان شاء الله ابلكيشن كان مقعس واحد الى ذا كيني منستر انت بدنا واستعماشان دادك قارنا يعني انا استعمالا ويدونيا لكن هاك الله استعماله ايا حوغاير ككا قلدي هاي اما ايسان فهن سنين marka insha Allah application kan wa iska bad yani wuxuu leeyahay barnaamij badan ayuu leeyahay laakiin maanta barnaamijkan ka soo qaadanayna waxay tahay sidee codkaaga uu qurxin karta ama aad uga hagaajin karta keenay minister cod aad duubtay oo aad sidaan oo kale iska duubtay video aad la doonaysid inaad soo dhigto YouTube ka ama video aad doonaysid oo short ah ama gaaban oo aad doonaysid inaad dhigto TikTok ga sidee uu qurxin lahayd ama ama qote Instagram ama Snapchat jaad meeshii aad doonaysaa ama meeshii aad rabto video waa inaad dhigto yaani tusaale oo kale aad aniga video gani oo aad uga jeedaan halkan kan gacantayda bidix yaani waa video aan dhigayay TikTok ga waxaan ku habeeyay keenay minister ka ayaan ku habeeyay aan codka video gani waad maqli doontaan oo waan idin yara di doonaa kadibna barnaamij keenay ayaan gudaha u gala doonaa Yahya hiyo hishod ba goyurul sadayo gog chali goyo goy ba yeerana yeegiyo gadan hariyo yaglela marka maanta barnaamijkaasi ayaan ka hadleena ama aan markaas idin la soo wadaag doona insha Allah intana ugu cusub waxaad leenahay galgacal iyo gacmo furan ku soo dhabada intii hore nolosha joogtana muhabbadi aad nagu la joogteen nagu la sii joogayaa aniga leenahay hadal badan xaan ma buuxsho barnaamijkeena ayaan bilaabay doonaa igu la soo dhabada saaxiibada sharafta leh haddan waxaan gudagali doonaa sida markaasii application ka aan u isticmaali lahayn ama aan idin tusilaa qaabka codkaaga aad u qurxin lahayd keenay ministerka waa kan oo halkan ayuu ino yaala video aan duubay ayaa jiro oo markaas aan idinku tuso doono hadii waa la idmo insha Allah yaani markoo sidaan yahay waxa weeye video ayaa hadda ku save gareeyay ama markaas oo ii save gareeyay marka baag ayaan dhig doonaa videoyadan oo dhan waa videoyada markaas aan ku edit gareeyay ama aan markaas ku habeeyay runtii aniga application kala ma isticmaalo aanan ahayn keenay minister marka halkan blog ayaa taabso doonta blueska kadibna halkan waa halkii markaas ee qaabka TikTok oo kugu soo dhigaayo qaab YouTube aad rabtaan halkan ayaa taabso doonta 16.9 marka anaga hada video oo TikTok ga ayaan markaas habeyd doonaa halkaas ayaan taabso doonaa waa isku midkii labada laakiin waxa ku kala duwan yihiin qaabkan ay kugu soo dhigaya hadhow video ga YouTube aad la geysana dhinaca wuxuu ka noqonayaa madaw ayuu ka noqonayaa dhaxdane yaani muqaalkaaga ayaa aali doona marka hadii aad video YouTube u rabto 16.9 ayaa ka soo dooran doonta markaas ka dibna shaashadoo dhan ayuu ku noqon doonaa hadii waa la yidmo insha Allah intaas waa isla fahannay marka inta imaado waxa ka doora doonta media halkaas ay ku qoran tahay media marka aad ka dooratana halkan waxa ku yaala video jeedii oo markaas folder walbaba video ayaa kugu jira markaas aadiga soo dhigatay
waxaan tagi doonaa halkan oo ah markaasi folderki halkii uu noogu jira fiidiyooga. Tusaale hadda fiidiyoogan oo kale ayaan duubay maanta, oo yacni hees macnaha codkaaga tijaabi aan iskaga baashaalayo kale, fiidiyoogaasi ayaan soo qaadanaynaa. Fiidiyooga markii aan soo qaadano, fiidiyooga bilaawgiisa waxaa laga yaabaa inuu qalad ku jiro, marka qaladka xataa sida looga jarayo waan idin raaci doonaa insha allah. Fiidiyooga ayaa balay dhihi doontaa oo aad balay garee doontaa. Hadda sidaa ujeedaanba, sidaa ujeedaan hadda intaanan stop aanan dhihin, halahaasi hore oo dhan waxa weeye oo aamusnaa oo inta isi diyaarinayay ayay ahayd. Marka fiidiyooga ayaad ku dulfo farta ku dhufa doontaa. Markii aad ku dhufato farta fiidiyoogana, halkaana maqasta ee kaaga muuqato ayaad kliksi doontaa ama aad taaban doontaa. Optionadan uu ku siinayo waxay tahay: kan ugu horeeyo waa inaad qaybta hore oo kaliya iska jartaa, kan labaad oo ka xogana waa inaad qaybta dambe oo dhan aad jartaa, kan saddexaadna waa inaad markaasi aad kala bartaa fiidiyooga dambe asigoona bixin, kan horena asigoona bixin, yacni dhexda ayuu kaaga kala barayaa. Marka anaga hadda dhexda inaan ka kala barana ma rabno, oo inta hore oo keliya ayuu fiidiyoogana qalad noogu jiraa. Laakiin fiidiyoogaaga haddii uu qalad badan ku jiro, waxaad isticmaali doontaa midkani aad dhexda ka kala baraysid. Tusaale ahaan, fiidiyoogaaga hadduu qaybta hore qalad kaga jiro oo ilaa halahan ay fiican tahay, oo haddana inta ka dambeysa oo qalad ku jiro, marka waxaad samayn doontaa intan waa ka jaraya, intan waa ka jaraysaa, qaybta kale oo qaladku ku jirona sidaasi ayaa iskaaga bixi doontaa. Marka insha allah waa fahanteen, intaas yarna waxaa weeye faa'iido ayaa iga ahayd. Marka anaga hadda waxaan isticmaali doonaa qaybta hore sidaasi ayaa iskaaga jarnay. Hadda fiidiyoogeeni hore ayuu ku bilaabanayaa. Yaxyaxiyo xishood baay goyurur sadayo gogo jecligu yogoy baay yeeranayey. Hadda waxaa ujeedaa codkayga inuu yahay yacni macnaha markaasi hal dhabaaq inuu yahay, oo dhabaaq oo keliya uu yahay. Fiidiyooga ayaad ku dul dhufsan doontaa. Haddii aad rabto inaad codka dheereysana, halkaasi ayaad tagi doontaa, kadibna halkan ayaad ka dagi doontaa oo codkaaga aad ka dheereyn doontaa. Markaad ka dheereysidna, halkaasi ayaad okay dhihi doontaa ama saxda ayaa saari doontaa. Marka hadda codka waxaan rabnaa inaan u yeelno dhabaaq dambe, inaan u yeelno oo yacni codkaaga waxaa ka dhigan kartaa, ama fiidiyooga codka waa dhabaleyn kartaa, saddex ayaad ka dhigan kartaa. Marka halkaas ayaa ku dhufanaysaa fiidiyooga dushiisa, kadibna saddexdan dhibcood ayaad ka dooranaysaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa dubalkaate oslayer ayaad ka dooran doontaa si fiidiyoogaagii uu koobi kugu dhaco fiidiyoogii, isla fiidiyoogii oo hoos kugu soo dhigo. Sidaa ujeedaan, hadda waxaa haysanaa laba fiidiyo ayaan haysanaa. Fiidiyooga ayaad taaban doontaa, fiidiyoogii oo koobiga ayaad taaban doontaa, kadibna shaashadda ayaa soo jiidi doontaa oo waa la soo ekeen doontaa. Hadda fiidiyooga markii aan balow gareyno, yaxyaxiyo xishood baay goyurur sadayo gogo. Sidaa ugu jeedid, yacni labo ayaad ka dhigi kartaa, waad ka sii balsan kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa saddex, isla fiidiyoogii ayaad taaban doontaa, kadibna halka saddexda dhibcood, kadibna layer waxaad ka dhigan doontaa, saddex ayaad ka dhigan doontaa. Sidii haddaayo kale, shaashadda ayaad kusoo jiidi doontaa. Markii aad kusoo jiidana, sidaasi ayaa saddex markaasi codka ayaa markaasi wuxuu noqonayaa mid markaasi yacni saa'id u waaweyn, adigoo ku duubay yacni bob filter adigoo ku duubo oo kale ayuu noqonayaa. Yaxyaxiyo xishood baay goyurur sadayo gogo. Intaas waa isla fahannay. Hadda waxaan rabaa marka codkayga inaan markaasi aan u yeelno cod ka daba dhabaaqa ama ka daba yeera oo kale, adigoo qol markaasi ku jira cidla ah sida codkaaga kaaga daba yeeri lahaa, ama sida markaasi loo sameeyo dhabaaqa yar ee markaasi codka ka hooseeya. Waxaan imaan doontaa fiidiyooyadan mid ka mid a ayaad markaasi imaan doontaa. Fiidiyoogii ayaa kliik sii doontaa. Markii aad kliik siisana, farta ayaad ku gujid doontaa ama aad ku celi doontaa ama ku riixi doontaa, kadibna in yar ayaad gadaal u jiideysaa sidaa ujeedaan. Hadda fiidiyooyada saddexda fiidiyo islama sinna afkooda, kan ugu dambeeya ayaa wax yar ka yara dambeeya. Marka balay ayaan dhihi doonaa, yaxyaxiyo xishood baay goyurur sadayo gogo jecligu yogoy baay.
marka sidaa u jeedo hadda codkeena waxa ka dabeeyayaa cod labaad ayaa ka dabeeyayaa marka si aad codkaasi aad ugu dhigto mid laga maqlaayo hoos halka video markii aad taabsato kadibna meeshii codka laga dheereeyay ayaa tagi doonta waad gaabi doonta markii aad gaabiso hadda waan balay gareed doona oo waxa gaabineysa oo kaliya videogi markaasi aad ka soo yara durjusay videoyada kale waxa maqleysaan in dhabaaq dambe uu leeyahay marka dhabaaqa dambe codkaaga wuu macaaneynayaa ama wuu wanaajinayaa sidaasi ayaa u sameysan kartaa adigoona macnaha software iyo barnaamijyo kale dheerdheer adigoona gelin Kenya Ministerka ayaad ku isticmaali doontaa runtii waqti badan ayaa qaadanaysaa haddii aan dhaho maanta waan sharxayaa saana yeelayaa laakiin waxaan u maleynayaa intaanba inay tahay in markaasi idinku filan oo markaasi aad fahmi kartaan markaasi idinka shaqsi ahaan aad u sameysan kartaan intaasna in kasii qurxan ama kasii wanaagsan markaasi aad ka dhigan kartaan aad baan idin salaamayaa fiidiyooga markii aad dhameysatana halkaasi ayaad ku dhufsan doontaa markii aad ku dhufsatana fiidiyoogii ayaad ku sii dhufan doontaa markii aad ku sii dhufatana halkan sheerta ayaad taaban doontaa sheerka markaa taabatana halkan exporti ay ku qoran tahay ayaa markaasi exporti ka dhigi doontaa oo markaasi yacni save ku dhigi doontaa waxaan ku soo gali doonaa qaybtaadi galeriga ayuu ku soo gali doonaa fiidiyoogii oo qaybta galeriga ayuu ku soo gali doonaa asxaabteeda qaalida aad baad u mahadsan tihiin haddii aan markaasi aad fahmi weydeen ama ay isleedihiin waa codka iyo hadalka ayuu buubsiinayay yacni waqtigan oo ilagaalinayo idinkana si oo waqti idinkaga lumin barnaamijkan oo idinku dheeraanin ayaan markaasi insha allah wax walba aan idin tusaaleynaya ama aan idin tusaayay wax waliba markii qayb lagaa tuso inteeda kale oo dhammaanna inaan adiga markaasi dhammaystirato ayaa loo baahan yahay dhammaantiina waxaa adiga kaga tagayaa kula dambe xiiso leh insha allah laygu ka dulyooge wanaagana ma yeeshiday sideedii layaabta layaabta sideedii layaabta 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 yoolbaa digalisay sidee layaabta adigaa bayooni.